مشرح عبد الرشيد محمد حاج يوسف او كميدا مشرحين توغو عدعد اي كترتميا غولها ديغان كه دغمدا بربرا iyo musharax Cabdullaahi Hussein oo aadan oo isaguna u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa taageerayaal baaxad leh ku soo bandhigay maanta magaalada Berbera iyagoona socod lug kaga soo dhaqaajiyay taageerayaashooda xarunta guud ee labadan musharax ay ku leeyihiin xaafada Daarole ee magaalada Berbera waxaan isugu soo biyo shubteen fagaaraha saldhiga dhexe ee magaalada Berbera hortiisa halkaas oo ay xisbiyadu maalmaha ololaha kala hadlaan taageerayaashooda iyo shacabka weynaha magaalada Berbera labadan musharax ayaa halkaasi fagaarahaasi waxay ku soo bandhigeen taageerayaal aad u baaxad leh oo sita sawiradooda iyo boorar waaweyn oo magacyadooda iyo astaamahoodu ay ku xardhan yihiin iyagoona halkaasi kala hadlay shacabweynaha magaalada Berbera iyo taageerayaashoodaba una tilmaamay astaamaha ay ku tartamayaan ee loogu codayn doono isla markaana halkaasi uga mahad celiyay محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرا هذل هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو او ادرتانا او كو بلاش هذا با سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق سديد ابر سديد افرغيس اما حدق لبا ابر لبا افرغيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلاند